madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdi casiis xasan maxamed laftigareen oo maanta ku beegan u dabaaldega sanad guuradiisa labaad ayaa deeq geela ah waxa uu u qaybiyey qaybaha kala duwan ee laamaha amniga iyo dadka isbitaalka dhimirka ah ku jira. saraakiisha laamaha amniga ee ciidanka xoogga dowladda iyo kuwa koonfur galbeed ayaa ka mahad celiyey deeqdan xoolaha ah. deeqda ayaa waxaa mas-uul ka ahaa wareejinteeda wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. runtii weli aad iyo aad may la raasan aan dhawaayeen sanad guuri lamaad ee madaxweyne cabdicasiis muddadiisa rooga oo lamsan ka adingeeka taasoo runtii hadiyad oo iyad qaalin ah madaxweyne cabdicasiis lafta gareen hagsadaqay iyo guddoomahay oo neef gaal ah oo runtii oo dadka dhimarka baahsan ee usaan hadiyay wali lahaa may la raaseen madaxweyne insha allah kuwa guddoomni jazaakallahu khayr iyadeeda mahadsanta. may aragday aan surugna munaasabad gaal lakaku wareejiya noocyada ciidamada kala duwan taas oo ku koyti madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan lafta gareen oo la kaxusaw sanad guuradii labaad ee maamulka koonfur galbeed xilligii doorashada madaxweynaha laka weynaayo waxqabadkii iyo muddadii usa arday xilkahay madaxweyne iyo agaasime iyo wasiir duule may hal siin caddeen inuun intasi ku guddoogni anoo wakiilku ah noocyada ciidamada kala duwan sida militariga buliiska nabadsugidda iyo ciidamada asluubta madaxweynaha amniga qaybaha shalshal duwan sida maybu ahaa qaybta lixdanaad qaybta booliska iyo qaybta may rahays asluubta nabadsugidda iyo xarunta dhimarka maybu sukuurij maybu ahaa gaal oo usankatarga maybu munaasabadda oo sanad guurada lamaad hakuuriyeega doorashada madaxweynaha koonfur galbeed hakuuriyeegati marka insha allah may rajeynaya may rahays in wada dabaaldeg fayle iyo sanad guuri wanaagsan maybu rajeyna insha allah sanadkan sanadsii may rajeyna maybu insha allah in ilaahay inay deersii qaybasha shal duwan militariga booliska nabadsugidda qaybaha amniga dhammaantiio maybu waa geeka inay farxadda shacabka maal isqaadayoon inay ardeeda qayb kunagadan mayba ku wareejiyaane xoolo madaxweyne aan ka talagalay ciidamada qaybasha shal duwan iyo waliba guddoonsiyaane saraakiil ciidamada qaybasha shal duwan. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar.